السلام الله عليكم كلنتي وناكسن خيارتنا مركز تواجوكتان كسور وادا مغالكن وحنكو يجدونا قد بدور كسب صندوني دا كبدا عكتا هديات كون شبطة دا ودا فضلا سبسكرايب نو سارسي شير كره ساحب دين الله وداقا هاد بان انك اجمهد علينا سيدا مرور بان انك قدل بانو هادو قدشو وابتان سيدا قروح دا بدان اي كومنتي كتر جمع يا خلاق دين وناكسن هاد هوس نوغو ريبتان هاد بان انك اجمهد علينا ويو من لا يشكر ناس لا يشكر الله ساس الدرداد وما سنتين وان دي مهد علينا maanta mowduucaan aan ka hadli doono waa nadiga kubadda cagta Manchester United shayaatiin xumur shalay toron ugu cudur daaraya horeyna u ballan qaaday shalay aan fulin waayo xalay toron sidoo kale aan fulin waayo sababo ku aadan waqtigii markaasi suuqa ee barnaamijkii suuqa aan uga hadlaynay ayaa keenay marka in aan xalay ka hadlo maanta nadiga kubadda cagta Manchester United waxaan ka hadli doonaa qaabkii uga hartay koobka tartanka FA Cup-ka iyo waliba wixii laga filayay iyo wixii markaasi kooxda kubadda cagta United sabab u ahaa in heerkan iyagu ay yimaadaan marka la eego meel kasta oo kamida warbaahinada waaweyn haddii deelemayre noqon lahayd mid kale dasaan ama kuwa kale ingiriiskuba warka ugu weyn iyo waliba khubarada dunida kubadda cagta dhammaantood waxay saadaalinayaan in xilka laga qaadi doono ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer sababo dhowr ayaana jira oo keenaya markaasi ninkan in la yiraahdo xilka waa laga qaadayaa sababaha waxaa ugu weyn lana tilmaamayaa ninkan isagu markaa in kooxdii uu dayacay dhowr waxyaabood ayaa laga rabaa macalinku inuu qabto marka uu koox qabto macalinku waxaa laga rabaa inuu horumariyo xidigaha in koobab uu keeno inuu dhiso feker iyo weliba manduumad wada shaqaynaysa taasoo ka yeelaysa kooxdu in bandhiggeeda cajiibka laga yaabo markaa deegtay kooxda kubadda cagta Manchester United markay la ciyaareyso kooxaha kale waa laga yaabaa inaad aragtid kooxdu markaa gool fara badan ku badinaysa laakiin ilaa hadda dadku waxay isku raacsayeen ma jiro feker cad oo uu leeyahay macalinka Manchester United Ole Gunnar Solskjaer markaan ku leeyahay Manchester United feker ma haysato kama hadlayo xidigaha sababtoo ah xidigo qaarkood balondiyoor u qalma ayaa jooga halkaas waa muhiim in qofku u fahmo inaan qiimaha laacibiinta aan ka shakinin ama hoos aan u dhigin laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay Ole Gunnar Solskjaer hadda koor waan ka hadlay mana rabo qulubta reer Manchester inaan dhaawo laakiin horumaan uga hadlay haddana waan ka hadlay waan ku celinayaa ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer markasta oo kooxda kubadda cagta United meel dheer ay gaarto waxaan niri kooxdu jawaab celin bay samaynaysaa hadda marka la yiraahdo kooxda kubadda cagta Manchester United xilkay ka qaadaysaa ninka Ole Gunnar Solskjaer waxaad arkaysaa xidigoo jawaab celin ay samaynayaan in ay qarxayaan in golol fara badan ay dhalinayaan kulamada soo aadeen wada badinayaan laakiin waqtiyada go'aaminta tusaale Europa League markay semi-final gaaraan oo kale in semi-finalka ay ku haraan in markaa Champions League maalmaha ugu dambeeya ay gaarto ay soo baxaan iyagu waa booskooda Champions League soo baxayaan mataadood kana taagna laakiin arrinta ugu weyn ee laga shakinayo waxay tahay tartanka Europa League inay waayaan waa dharbaxo weyn oo ku dhici doonta Manchester United sababtoo ah Manchester waxay u baahan tahay baan niri koob laakiin koob iyo wax kasta waxa ka horreeya horto Manchester United ma leedahay fikir iyadoo ay ku ciyaarto ama markaasi asluubta hadda ay ku ciyaareyso markaad degtid jilsi waxaad arkaysaa hadda Tuchel hadda la yimid in marka la aamanayo afkaartiisu way cadahay sidoo kale Pep Guardiola iyo club waa laba tagay isla markaana aan shaki la gelin kareynin markaan ka soo tagno macalin kasta waad garan kareysaa ha ahaado macalin difaaceed ama ha ahaado macalin weerar Diego Simeone afkaartiisu waa naqaanaa waa macalin lagu yaqaan halka laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United afkaartidu isburneysa markaan leenahay Manchester kulamada waaweyn waa darkataa City hadda sidee ugu badeysoo darakteen qaab difaaceed iyo tactico iyo waliba waa amaanina laakiin kulamada waaweyn waa sidaas control attack ay ku soo qaadayaan waa ka dhalinayaan waana ka difaacanayaan sidoo kale in ay la ciyaaraan kubadda ay ciyaareysu way adkaanaysaa kulankii Liverpool waa darakteen ciyaartu way fureen waa la ciyaareen laakiin gool baa laga dhaliyay kooxduna waxa dhici karaysay marka iyagu tartanka bay ka harto hadii goolka kale Bruno uusan marka dhalin lahayn marka Manchester United arrinta ugu weyn ee la isweydiinay waxay tahay labadii sano ee uu joogay Solskjaer ii sheeg hal laacib oo horumaray ee maanta dhihi karaysid xidigan alleele ninkaaba horumariyay markaan ka hadlayno ninka la yiraahdo Rashford dhammaystirka kubadaha aad buu uga liitaa go'aan qaadashadiisu taabashada ziyaadada ah intuu way ka muuqataa miyuu horumar sameeyey hadaan barbar dhigno xidig kale oo City markaan eegno Phil Foden horumarka uu sameeyey iyo waliba waa isku waqti waliba waa ka dambeeyay isagii Greenwood waa isku waqti ahaa markaan ka hadlayno Foden maanta aan fiirino Greenwood kuma dhahayo tayo ma laha xidigan
xidiguhu tayo way leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin qof horumarin kara, qof waxa ku jira soo saari kara. Sidaas daraaddeed, Ole Gunnar Solskjaer ma aha macallinkii munaasib ku ah Manchester United, maxaa yeelay mar walba kooxdu markii la rabay meeshii iyadu ay u baahnayd inay gaarto ma gaarayso. Sidoo kale, Manchester United koobkan isaga ayaa ka saaray Manchester iyadu iskama saarin, walaa xidigaha mas-uul kama noqonayaan. Ma jiro xidig maanta aad ku eedi karaysid Manchester United ka tirsan koobkii hadda FA Cup-ku way ka hartay, haddii karaysa xidigaha, waayo mas-uuliyadda waxaa qaadanaya nin kale yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Isagaa soo xushay shax aan munaasib ku ahayn, isaga ayaa soo xushay shax kooxdu markaasi sabab ay u beddesho aysan jirin. Fiiri, adiga ma waxaad u keydinaysaa shaxda inay u soo ciyaaraan xulalkooda? Ma adi xulalkabada wakiil ka tahay, mise kooxda maslaxadeeda wakiil ka tahay? Maslaxadda kooxdu isbuuc baa firaaqa markaasi la yahay oo kulamada xulalka la aadaya. Sababkeenaysa ma jirto marka isbeddel in lagu sameeyo la yiraahdo shaxda bay ku ciyaaraysaa, shaxda kale ku ciyaaraysaa. Okay, horumarka markaan ka hadlayno Martial, imisaan ka hadlayno Martial sidiisi waay? Ha, xidigihii 2015 xidiga iyo maanta macalin xidigihii ka hoos ciyaaray marka la eego nadii kubadda cagta City macalinkeeda ama xitaa ma kooxaha kale markaa digtaa, ama intooda badanba wax isbeddelay ma jiro. Vinicius Junior iyo Martial maanta wax farqiyay isdheer yihiin ma aragtay nadi? Waa may imise jeer cuna kan waa lamid? Sidaas daraaddeed, kooxdu waxa ugu muhiimsanay u baahnayd waxay tahay inay horumarto. Ilaa hadda horumar kama muuqdo. Fikirkan iyo usluubtan ama marka falsafadan ama qaab ciyaareedkii lagu yaqiinay ee Manchester iyo weynidii naadiga ay lahayd ee shayaatiin al-xumur la lahaa ee kubaddii weerarka lagu yaqiinay ee markaa kooxihii meel ay saari jirtay, ilaa hadda Manchester kama muuqdo. Sidoo kale, Manchester hal arrin oo halis ah ayaa la degaysa. Manchester waxaa la degaysa in aysan runta isku sheegin, macnaha in been ay isku qancinayaan. Beena isu qancinayaan waxay tahay maamulka, macalinka iyo haliyadii hore ee kooxda. Maamulka hadda jooga waa wax isbeddela kama muuqdo, waa sidii ay ahaayeen 2 sano ka hor. Maxaa yeelay adiga 2 sano ka hor ilaa hadda maanta markaad joogtid, waa inaad isweydiisaa 2 sano sideen ahaa, maantana sideen ahay. 2 sano waa in isbeddel aad samayn kartaa. Haddii isbeddel aadan samaynin, macnaha dhibaato bay ku jirtaa. Waa inaad ka fakartaa marka sidee isbeddel ku sameyn karayaa, si aad markaa meel dheer u gaarto wax badan inaad bedeshaa. Marka United maamul ahaan marka laga tago, macallin bay u baahan tahay, waana jirtaa fursadaas. Waa sax Nagelsmann in fursadda ay u tahay xiliyareedkan la heli doono. Hanse Flick, macallinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isaguna waa fursad la heli karayo. Laakiin Nagelsmann ayaa ah macallin munaasaba, isla markaana ogtiin Real Madrid inay doonayso iyada uu iska diiday. Manchester marka waxay u baahan tahay, kuma dhahayo soo qaado Allegri, anoga Allegri macallin cajiib inuu, laakiin macallin haddana falsafadiisu difaacay tahay, isla markaana la yaqaano lana ixtiraamo marka la eego. Laakiin Manchester waxay u baahan tahay macallin asluubtii kooxda lagu yaqiinay iyo huwiyadii ay lahayd ama garashadii kooxda ay lahayd soo celin kara, macallin kooxdan badbaadin kara. Isla markaana Solskjaer laga yaabay 3 sano hadda dhimma kooxda inuu sii joogo, laakiin haddana way adag tahay koob inuu markaasi ku qaado kooxdan, maxaa yeelay xidigaha ma xuma. Manchester United ma garan kartid go'aanka ay qaadanayso sababta loo qaatay. Markaan ku leeyahay Manchester, maamul baan ka hadlayaa weli, 40 milyan baa kooxda ay bixisay, waxaa lagu keenay Van de Beek. Haddii maanta lagu keeni lahaa Bo Torres oo ah difaaca Villarreal isagu ciyaara, ama difaac dhexe oo Konde 40 milyan kale lagu dari lahaa, 80 milyan laga soo qaadi lahaa Sevilla, ama xidig kaloo difaaca booskaas dhexe loo keeni lahaa, kooxda kubadda cagta Manchester United meesha ay joogto meel ka fiican bay joogi lahayd. Markaan ka hadlayo go'aan qaadashada qaldan, taa ayaa ka mid ah. Sidoo kale, Van de Beek keenistiisa marka laga tago, xidiga marka Eric Bailly ha dhaawacnaado waa ka tegayaa kooxdu. Xidig jecel, waan ognahay mas'aladda dhaawacyada maxaa sabab u ah, waa in la isweydiiyaa. Marka ay sidaas u bataan, waa in wax laga qaban karayaa waaxda tababarka, waa in la heli karayaa waaxda tababarka, in markaa qaybta jirdhiska dad ka taxadaraya in la keeni karayaa. Sidaas daraaddeed, kooxdu waxay u baahan tahay meelo badan in laga eego, oo ay u baahan tahay dhammaantiin. Marka ma rabo taageerayaasha United sida hore u sheegay inaan qalbiga ka jibiyo, laakiin Solskjaer way adag tahay in kooxda meel dheer u gaarsiiyo. Xitaa haddii ay qaadaan Europa League, waa in ay maamulka qiimeeyaan halkii laga rabay iyo halka kooxdu u geeyay. Waa in
kooxaha waaweyn way koox weyn way Manchester wa in kooxaha weyn ay la ciyaari kartaa sida uu ciyaarayaan wa in kubada ciyaaran ciyaari kartaa marka Jesus Christ maanka sadan Daniel James inta ku soo dhigto marna hor u buriyo marna gadaal u buriyo waxdigi waa muhiimad buulay laakin inta weerar uu ka qabtay in ka badan difaac uu ka qabtaa kulanka City kulamada waaweyn uu ciyaaray maxaa loo keenay isaga kulamada yaryarka ma aragtana adi wuxuu doortaa Greenwood ma doorto Daniel James inta badan sababtoo ah awood weerar oo difaac iyo awood orod badan buu leeyahay oo weerarkan uu ku caawinayo difaaciyan uu soo noqonayo sas daradeed Manchester wuxuu baahan tahay macallin bedeli karaya adiga maxay kula tahay salaam.